kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay kusoo dhawaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno hadalka soo yeedhay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar kaasi oo ku saabsan dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya ee dhex maraya qowmiyadaha axmaarada iyo tigreega oo dhinacay la safan tahay dowladda federaalka etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare abiy axmed daawadayaal wararkeennii hore ayaaad kula socoteen waxyaabihii u dambeeya ee dagaaladaasi ku saabsanna balse hadda waxaynu soo qaadanaynaa qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo si adag u dhaliilay dad tiro badan oo soomaaliyeed kuwaasi oo uu sheegay inay ka hadlayaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi ayna si qaldan uga hadlayaan iyaga oo soo dhoweysanaya tigreega iyo t b l f sida uu sheegay madaxweyne mustafa maxamed cumar taariikhdu waa 16-ka bisha 7-2021 kusoo dhawaada daawadayaal qodobkaasi oo faahfaahsan gadaalla waxaynu ka raacin doonaa hadduu alla idmo warkeennii fiidnimo qaybihii ugu muhiimsanaa si ay u dhagaystaan dadka laga yaabo midkii hore inuu dhaafay haddii aynu ku bilowno qoraalka madaxweynaha ayaa waxa uu u dhignaa sida tan waxa aynuna u aqrinaynaa sida uu isagu u qoray oo keliya waxa uuna yidhi dagaalka ka socda waqooyiga dalka etoobiya waxa uu u dhexeeyaa argagixisada t b l f iyo dowladda federaalka etoobiya ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta oo keliya waxaa argagixisada t b l f u qorshaysan inii ay dumiso nidaamka hadda jira dibna ay saamayn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka etoobiya ee soomaalidu ay ka midka tahay waxaa ayaamahani baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageeraya t b l f oo u badan kuwii kabaqaadka u ahaa kooxdaasi markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka soomaalida waxaayna rajaynayeen inay argagixisadu ay dumin doonto dowladda dhexe ee dalka etoobiya halkaasina ay uga soo bixi doonto fursad kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan sidii iyaga oo maanta xukuumadda deegaanka soomaalida taageerayaal u ah ama ku taageeri xitaa haddii ay qaadato go'aanada ay iyaga leeyihiin ha la qaato waxay damaashaadkii ahaa t b l f baa waxjab bisay ku beddeleen yaan t b l f lala dagaalamin markii ay arkeen inay deegaanada ka tirsan jamhuuriyadda federaalka dalka etoobiya ay go'aansadeen inay garab istaagaan dowladda dhexe ee etoobiya islamarkaasina ay qayb ka qaataan dagaalada lagula jiro argagixisada t b l f waxaa kale oo iyana shacabka ay ku abaabulayaan inay aan la garab istaagin dowladda dhexe ee dalka etoobiya sidoo kale waxaaba ka mid a dadka waxaasi samaynaya garab ka mid a garabyada ururka owen lef oo si hoose shacabka ugu leeyaan dowladda ra-iisul wasaare dor abiy axmed loo birmanin dhinaca kalena adhis ababa la fadhiya waa aynu taageersannahay tallaabooyinka dowladda dhexe ay ku difaacayso dalka taasi oo caddaynteeda aynu soo bandhigi doonno ayuu yidhi madaxweyne mustafa maxamed cumar haddaba waxa ay tahay in ay ogaadaan dabadhilifka t b l f iyo kuwa fursadda siyaasadeed ka raadinaya colaadda waqooyiga etoobiya inay buuqooda uusan saamayn ku yeelan doonin go'aan kasta oo xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu ay kaga jawaabayso xaaladda hadda jirta waa aynu soo marnay magaalo qayrka ucay oo noocan oo kale ah oo loogu hiilinayo kuwii shalay ina gumaaday laguna raadinayo dana siyaasadeed oo liddi ku aha masiirka fog ee shacabka dowladda deegaanka soomaalida marka ma habboono inay sheeka beraleyda tala tolmoon loo ekaysiiyo oo lagu degmo ayaa waxaa yidhi madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo qoraalkani uu uga hadlayay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka etoobiya intaasi kusoo gabagabeeyey sidaa muuqatana daawada madaxweynaha hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa inay dagaalada lagula jira tigreega ay dowladda deegaanka soomaalidu garab taagan tahay islamarkaasina ciidamada soomaalida laga doonayo ee liyu booliska lagana codsanayo inay dagaalada ay ka soo qaybgeliyaan uu madaxweynaha qoraalkiisu u muuqdo in haddii arrintaasi loo baahdo ay samaynayaan waxaana halkaasi ugu dhow meesha uu leeyahay tallaabooyinka ay madaxda dowladda deegaanka soomaalidu qaadayso idinkala tashan mayso xaaladda jirtana iyada ayaa tallaabada ay rabto ka qaadaysa si kastaba haatee maalmihii u dambeeyaba waxaa soo baxayay wararka tirada badan ee sheegaya in deegaanka soomaalida looga baahan yahay inay ciidamo ay keenaan lagu taageero qowmiyadda axmaarada dagaalka kala dhexeeya tigreega taasi oo qowmiyado ka mid a dalka etoobiya ay ciidamo ku taageereen dowladda federaalka etoobiyana ay axmaarada taageerayso ciidamada dowladduna ay qayb ka yihiin dagaaladaasi balse sida daawadayaal wararkeennii hore ku maqlayseenba ciidamada liyu booliska ee soomaalida ayaa iyagu diidan inay dagaalkaasi ay ka qayb qaataan arrinta xaqiiqada
ahna waa midaasi waana la wada dareemi karaa haddii ciidamada soomaalidu ay diyaar yihiin inay mar hore dagaalka ay ka qayb qaadan lahaayeen sababtoo ah codsigii ugu horreeyey axmaarada ka soo yeedhay iyo dowladda dhexaba ciddii laga codsaday waxay ahayd dhinaca soomaalida soomaaliduna waa deegaanka keliya ee sidaa la og yahayba si rasmi ah u hoos tagta dowladda uu hogaaminayo abiye axmed islamarkaasina amarka ra-iisul wasaaruhu uu sida tooska ah uga shaqeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumarna waxaa la og yahay isaguna inuu si toosa ula shaqeeyo taageerada koowaadna uu la wadaago qoomiyadda axmaarada ee iyadu ciidamada codsanayso sidaasi darteed haddii ciidamada deegaanka soomaalidu ayaga aysan xaggooda ciladi ka iman waa mid la hubo inay safka hore dagaaladaasi ay ka geli lahaayeen si kastaba isha ayaynu ku haynaynaa hadduu alla idno arrimaha ku aadan dagaaladaasi iyo tallaabada ay qaadaan maamulka dowladda deegaanka soomaalida haddana warkeennii hore ee fiidnimo ayaynu intaa dambe kaga xidhaynaa si dadka u dhaafay warkaasi ay halkan ugala socdaan waad ku mahadsan tihiin daawadayaal la socodkiinna aad baanuna idiin salaanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu haddii aynu ku bilowno wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya waqooyiga dalka etoobiya oo dagaalo aad u xoogani ay ku dhex marayaan xoogaga tigreega ee t d f iyo sidoo kale xulufo badan oo ciidamada axmaaradu ay hogaaminayaan ayaa la sheegayaa inay dagaaladii ugu qadhaadhaa intii ka dambeysay dagaaladii ka soconayay gobolka tigreega siddeed ee bilood ee lasoo dhaafay inay maanta ay soconayaan iyada oo sidaad warkeennii hore ku maqlayseenba xulufada axmaaradu ay dib u qabsadeen magaalada alamata ee caasimada gobolka raya kadib markii dagaalo lagu riiqmay oo gacmaha laysula tegay halkaasi ay ka dhaceen ciidamadii abid ugu badnaa axmaaradu ay hogaaminayso ayaa lagu soo warramayaa in magaaladaasi ay weerareen iyada oo ciidamada milatariga etoobiya kuwa axmaarada iyo ciidamadii ka tegay qoomiyadaha dalka etoobiya sida oramada siidaamo iyo shucuubta koonfureed ama dhabuubka ay halkaasi gaadheen islamarkaasina dagaalada ay qayb ka yihiin inkasta oo dad badani ay qabaan inay tigreegu ay magaalada uga bixi karaan arrimo siyaasadeed iyada oo gobolka tigreeb ay dhammaan magaalooyinka ka baxeen kadibna ay duurka galeen xoogaa jabhadeen kadibna ay u suurto gashayba inay gebi ahaanba ay gobolka tigreega dib u qabsadaan markii ay jebiyeen ciidamadii milatariga ee dalka etoobiya iyo kuwa eritriya haddana waa ay dhici kartaa in iyagu ay qorsho siyaasadeed ama milatari ay qaateen balse wararka u dambeeya haddana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan inay ciidamada xulufada ah ee axmaaradu ay hogaaminayso ay gacanta ku dhigeen magaalada alamato meelo kale ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalo aad u xoogan ay ka soconayaan dagaaladani ayaana sida aynu kor ku soo sheegnay dagaaladii ugu cuslaa ee inta ay dagaalo dhex marayeen axmaarada iyo tigreega waxaana lagu soo warramayaa inay xaaladdu meeshii ugu xumayd ay marayso inkasta oo ciidamada tigreega iyo t d f ay gacanta ku hayaan magaalooyin badan oo ah dhinaca axmaarada meelo badanna ay dagaalada iyo dariirtu ka socoto haddana dib uga baxa tigreega ee magaalada alamato ayaa hoos u dhac lagu tilmaami karaa ku imaaday dhinaca xoogaga tigreega qayladhaanta ay axmaaradu waday maalmihii lasoo dhaafay oo ay meel walba qaylo u dirsatay dal iyo dibad iyada oo xataa axmaaradu qaylo u dirsatay dadka qurbajoogta ee ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada cid kasta oo qori qaadi karta inay dalka ku soo laabtaan ayna dagaalka galaan sidoo kalena dowladda federaalka etoobiya iyo maamul goboleedyada ama kilalada ka jira dalka etoobiyana ay qaylo u dirsatay ayaa ciidamo ay gaadheen goobaha dagaalka ciidamada goobaha dagaalka gaadhay ayaana waxa ay kala yihiin kuwo ka imaaday dhinaca kilalada dalka etoobiya iyo weliba ciidamo milatari tayada ciidamo milatariga dalka etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay aad u hoosayso islamarkaasina ay ku jabeen dagaaladii gobolka tigreega ee siddeedii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay waana midda sababtay inay loo baahdo in qoomiyadaha dalka etoobiya ciidamo laga soo ururiyo ciidamada qoomiyadaha etoobiya ka tegay ee gaadhay goobaha dagaalka ayaa waxaa ka mid ah ciidamada qoomiyadda oramada kuwa sidaama iyo sidoo kale kuwa ka socda shucuubta koonfureed ee dalkaasi etoobiya ciidamadani dhammaantood ayaa la sheegay in tiradoodu aysan sidaasi u badnayn dadka qaarna waxa ayba sheegayaan in qoomiyadahan ciidamada diray ay iskaga sii jeedinayaan ciidamadani aan tirada badnayn qayladii axmaarada ka imanaysay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee ciidamada loogu doonaya halkaasi waana tiro aan u badnayn sidii laga rabay si kastaba ha ahaatee waxaa soo baxaya dhinaca kale khilaafyo xooggan oo qoomiyadaha ciidamadu ay ka tageen dhexdooda ah dhinaca qoomiyadda siidaama oo ciidamadeedu xataa ay isku khilaafeen inay dagaalka ay ka qayb galaan oo qaar ka mid a iska diideen kana soo laabteen dhexda halka ay qaarna dagaalada sidaasi ku galeen
waxaa soo baxaya warar sheegaya inay qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee qoomiyadda Siidaam ay si weyn uga hor yimaadeen in ciidamadoodu ay ka qayb qaataan dagaalada dhex maraya Tigreega iyo Amhaarada, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay dadka waxgaradka iyo odayaasha iyaguna arrintaasi ay diideen. Xisbiga Siidaam ee lagu magacaabo National Liberation Front, loona soo gaabiyo SNLF, ayaa waxa ay cambaareeyeen go'aankii ciidamadooda gaarka ah loogu qaaday dagaalka, waxayna sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan in ay u dagaalamaan fikirka isballaarinta ah ee Amhaaradu ay wado. Xisbigani ayaana dhaliilo xoogan waxa ay u soo jeediyeen maamulkooda oo ay ku tilmaameen kuwa kaba qaada oo iyagu go'aan aan lahayn, waxa qaldan aan iska diidi karin. waxaana jira dad kale oo waxgarad siyaasiyiin iyo weliba dad activistayaala oo iyaguna muujinaya in aysan raalli ka ahayn in ciidamadoodu ay dagaaladaasi ka qayb qaataan, waxayna dagaaladaasi ku tilmaameen kuwa Amhaarada iyo Oromadu midkooda Itoobiya ku awood badan ay isku haystaan oo keliya, ee wax qadiyada oo dagaaladaasi salka ay ku hayaan aysan jirin. dhinaca kalena qoomiyadda Oromada ayaa iyaguna sidani oo kale si weyn isugu haysta ciidamadooda loo diray dagaalada. odayaasha lagu magacaabo Abbaagadhaha ee kasoo ee qoomiyadda Oromada ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedeen arrintaasi. Abbaagadhaha waa odayaasha ama waxa Soomaalidu ugaasyada ay dhahdo ee qoomiyadaha Soomaalidu ay leeyihiin. odayaashani ayaana diiday kana hor imaaday inay ciidamada Oromadu ay dagaaladaasi ku biiraan, waxayna maamulka ka codsadeen inay wixii tageyna lasoo celiyo, inta kalena aan xaggaasi loo qaadin. dhinaca kalena dagaalo aad u xoogan oo maalmahani dhex marayay ciidamada Tigreega ee TDF ta iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee dalka Eritrea ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen magaalada Baarame oo ah goob in badan lagu dagaalamay, islamarkaasina ay Tigreega iyo Eritrea isku haystaan. sannado horena ay sidani oo kale ugu dagaalameen oo dagaalkii xoogganaa ee dhex maray wadamada Itoobiya iyo Eritrea sagaashameeyadii, meeshan ayaa sabab u ahayd, waxaana isku haystaa meeshani oo ah dhul beereed labada wadan ee Eritrea iyo Tigreega, waxayna halkani ciidamada Eritrea qabsadeen markii gobolka Tigreega ay soo galeen ee dagaalka lagula jiray TPLF lagana qabsaday gobolkaasi. Tigreega ayaana dib weeraro ugu qaaday halkaasi markii ay dib ula wareegeen gobolkooda. dagaallo maalmo soconaya ayaana lagu soo warramayaa kadibinay dib u qabsadeen. dagaal aad u culus oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ka socday oo u dhexeeyay xoogaga Tigreega iyo ciidamada dalka Eritrea ayaana ay kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baarame oo ah meesha ay xiisadda ugu xun ee Itoobiya ee Eritrea weligoodba ka jirto, waxaana halkaasi hadda si rasmi ah ula wareegay sida warar xaqiiqo ah oo na soo gaaraya ay sheegayaan ciidamada Tigreega ee TDF. dhinaca kalena dowladda Itoobiya ayaa xoogaga Tigreega waxay ku eedeeyeen inay caruur aan qaan gaarin dagaalada ay soo gelinayaan. midaasi oo Itoobiya sheegtay inay tahay arrin khatarteeda leh, waxayna beesha caalamka iyo qaramada midoobay ay ugu baaqeen inay caruurtaasi dagaalada laga qabto. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa kooxda TPLF waxay ku eedeysay inay dagaalka ay caruur yaryar geliyeen oo ay hubeeyeen. Itoobiya waxa ay beesha caalamka u soo jeedinaysaa in arrintaasi hoos loo eego maadaama oo in caruurta la dagaal geliyo ay shuruucda caalamiga ah lidda ku tahay. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraal ay u kala dirtay qaramada midoobay iyo wadamada reer galbeedka iyo midowga Yurub, waxay ku sheegtay in wax laga qabto caruurta ay Tigreegu dagaalka soo geliyeen ee aan qaan gaarin. si kastaba xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya gobollada waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa ka sii daraysa, waxaana dhinaca kale sidaad warkeennii hore ku maqlayseen lasugu hayaa ciidanka Soomaalida ee LU booliska, iyada oo ciidanka Soomaalida ilaa iyo hadda aysan jirin wax xaggaasi loo diray. waxaana jira sida aynu helayno in ciidamada Soomaalidu ay diidan yihiin iyagu in dagaaladaasi ay ka qayb galaan. Amhaaradana qayladhaantii ayaa ka dhammaatay iyaga oo leh Soomaalidu waa mid ka mid a kuwa aanu aaminsannahay inay wax ka qaban karaan xaaladani cakiraanna. dhinaca kalena qoomiyadda Amhaarada ilaa iyo hadda qayladhaan ayaa iska soo dabadhacaysa, waxayna Soomaalida ka codsanayaan inay ciidamada ay u soo diraan Soomaalida ah, waxayna Amhaaradu aaminsan tahay inay ciidamada Soomaalidu ay qayb weyn ka qaadan karaan dagaalada lagu difaacayo deegaanka Amhaarada ee ka soconaya halkaasi. mid ka mid a siyaasiyiinta ama madaxda qoomiyadda Amhaarada oo ku qaylinaya Soomaaliya walaalo ayaynu nahay, maanta ayaynu heel iyo hoo idinka baahannahay ee nasoo garab istaaga, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baanu uga baahannahay inuu nasoo garab istaago, bal dhegaysta isaga oo sidaasi leh oo ku dhawaaqaya kuna hadlaya af Habashi. yibicharilim yesomali mahabarasab kansasa gar tasrahal yesomali mahabarasab indit sakay indenember taqalle zare gizatifch abakachu kibur Mustafa Umar betam imakabrif betam imod besilk yanagagerku yemanagager wendme yesomali wendmoch nemuktaq Usman Adam
እነ ዶክተር አብዱል ናስር የማውቃችሁ የሶማሌ ልጆች ክተቱ። waad maqlaysaa sidaasi ayuu ku dhawaaqayaa wuxuuna soomaalida ka codsanayaa inay ciidamo ay u soo diraan si loo difaaco deegaanka axmarada soomaalida ayuu sheegayaa inay uga baahan yihiin heel iyo ho maadaama oo walaalo ay yihiin sidaa uu asagu ku dhawaaqayo